fadhigii saaka ee golaha kursiga Soomaaliland oo uu shir gudoomiyay gudoomiyaha golahaasi mudane Saliban Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu mudanayaasha ku wargeliyay ka doodista qodobka dhaqaalaha mudanayaashi doodaasi ka qayb qaatay intooda badan waxa ay soo jeediyeen in la maal gashado warshada sibirka ee Berbera oo muddo badan fadhida doodoodina waxa ay u dhacday sida tan ay door taawsha amaynu waxa maanta inoo yaal dhaqaale Soomaa qodobka dhaqaalaha hala qoro waddankeenu warshado ma leh warshado wax soo saar ma leh mid kale ayuu lahaa midna way fadhidaa waxa fadhida warshada sibirka waxay noogu jira warshada sibirka waxay noogu jira sibirkii oo waxay noogu jira istanbarkii oo waxay noogu jira maxaa kula jiingadii waxa soo dhaadey badal laga keenay waa dhaqaale Soomaaliland ka maqan waxaan soo jeedin lahaa ganacsatada gacanta ku haysay 300 waxa nimata ayna ama warshada hak iyaan oo warshadaasi 4000 qof ba ka shaqeynaya Soomaaliland ee dalkan haw noqoto haw kaado ama hadaanay awoodi karin dawladdu shirkada sheeyaba ku wareejisay DBO oo kale oo baashaas ay noo shaqaysto sibirka Ethiopia inuu ku shaqaysana Kenya halka aad qaadsan waxaan leeyahay dhaqaalaheena inaynu kuxino inagu isku tashano oo aynu isku tashano ganacsada iyo dawladda iyo shicibba ayaan u baahanahay in la sameeyo warshado ama kuwii horeba la kiciyo si xildhibaano horeba ay ka dhawaajiyeen tii sibirka oo kale waxay u dhigantaa dekadaasay waa lambarka labaad ee raaca baan anigu u arkayaa ha soo jeedi lahaa taas sidii looga dhawaajiyey in laga hawlgalo oo arrintaa lagu dhiirado oo dawlad iyo shicibba la isugu tago xoolihii noolaa ilaa iminkada maarka Sacuudiga oo min ku warwareegayna meel kale wasaaraddu policy iyo research ay samaysay iyo mid kale weli ma haydo waxa weeyaan waxaan aniga oran lahaa kalluunku waa ka daalig masalan hadda xamar oo kale waxa la sameeyay waxba la isku bedeshay aadka Ethiopia la geeyay kalluunkii Indian oo shaqo laga soo saarayna waa la geeyay maanta laba diyaarad ba ka taga oo kalluuna waxa weeyaan anigu waxaan oran lahaa lagu soo daro marka koowaad wasiirka xoolaha nool iyo kalluumeysiga dhaqaalihii laf dhabarti oo dhan baa labada ku fadhida waa arintaas waa muhiim weeyaan kuma jiro baad moodaa laakiin in loo yeero baranu ku talin lahaa oo inagana noo warbixiyo dadweynahana waxqabadkiisa intii uu joogay wasiirku inuu soo bandhigo in xukuumaddu ay ka yeelato siyaasad markay soo go'ayso wax soo saarka arrin gudub oo ama la hakiyo kuwa dibadda ka soo galaya ama cashuur ahaan lagu yara daro ama dadkan laga iibsado waayo waxa laga yaabaa waddankeena inuu mar kulaa xaqoo dhan soo wada go'o dabadeed qofkii beeraleyd ahaa sanadkii dhammaa wuxuu wadwaday in waxba laga siisan waayo dabadeed ay ku keenaysay taas oo noora jab inaan qofku sanadkii dhammaa ama khudaar beerin ama hadhuudh beerin ama aan wax beerin ama laga yaabo taamid ka fara badan oo ka jaban inaa wadamada jaafka ka soo gasho markaas si loo dhigayo waa siyaasad cad laga yeeshaa wax soo saarka gudaha waqtiyadu soo baxayo in ama dadka laga iibsado ama dibadda laga joojiyo cashuurta lagu dalo ama iyaga laftigooda loo sameeyo waqti roob ah in laga yeego kala duwo loo sameeyo mashaariic ay waqti badan ay ku wadi karaan